وسلاما دين دمان أصحاب تيدا ملك السوجوكتان وحارنا إن شاء الله هل كان كفنا قينوه دانتا عصوب أو إيسو ودقادين يوسف برجيح إيوه إيدي الأيوش دانتا داسي وحي مقعيدا لغوشيغي بوهليو أبوانك أيا دانتا دا قيبك أفرانغين تيدا أبوان مكوري سودو دانتا داني محساكو كويسا أديت بدماسن تهاي ولا كيسة قصود ويسبرمش كا دمان ولا الله سوماليت قلبي ونكسن ماري جوعان وسلامينا خاصة تكون وحرن إن رجلي مرول بوا تكون أنت قرعة بدنية هو هاي ها أديت بدم سلامينا إن دان تدان أدو وان ويك بيكون جتاه مالنا حلس بو عمله كجتاه لكن بدنا ندك ويسوعد سنة إنه صفر غيره إن وحاس لقى ذي إذا الأيروش أوه قرين قبله أضو marka dhankii wiliishii gabadha loo kala baxay gabadha kaliya ragga loo qaglisay bay ahayd maxaa la qaadaya asagana ninkii ahaa afayeenka wiliishii intooda hablaha la loolama magarad isbirjaah magarad marka labadooda maanta halka isku helay idin kaga ma hor dhacayna arayadii baan isla dirsaagayna abdullahi wada lidmo ku soo dhawaada isha bilicsigeed sanad igaga badan inta xiribta bilib ka dhahdo sanad igaga badan halkaasi jacayl baa ninkaasi qabtay wax weyn baa ku habsaday sooma ha waxba helay waxbaa ku habsadaa ku jiri sooma ha maxaa laakiin maxaa ku khalifay birjeex igan jacaylka inta laag in uu soo qabto isagoo gabdha ogeed idil bay ka mid ahayd baxda ha gabdhaha arta soo wada qaylinaya uu kulli ma taqanay uu ha uu damari maya gabdhuhu horta way isku qaylo dhaam way isku qaylo dhaamiyeen macna commentigeenaad ka arkaysaa inuu way ku macdahay yuusuf ma baante gabdhuhu isku habar wacdeen saas darteed ninku ileen dumarka lagama maarmi ileen uxeer dhiganaya dib usoo noqday haddii wax dhow kasoo degay ha horta muuqaalkan horta meel qurux dumar u duubay ko laakiin labada qof sima joogaan ana horta anuna dad aniga aan ku jiro labada qof oo ciyaal qoodi xare ah horta waa reemii baa iska nahay labada qof midna waxaan ku ogaa inuu halkaasi kambali naga jiro midna jigjiga jiro sida wajabo maxaas ku keenay muuqaalada yaa la soo qabtay birjeex intiisa markuu qaadanayay waa la soo duubay eedan inteeda soo duubatay waxaa lagu soo diray gmail wetransfer waa la ididgareyay waa isu keenay marka waa nisaas u weystay dadkaas ku jiray waa yuusuf muxuu joogaa meesha dheera kambaal gobolna jigjiga joogtaa midda kale kala foga inankan codkuna uuna kor maray codka inankan birjeex iyadoo dadkeeda waa guuxadii iyadoo ay tahay gabadhan baa waxaa saaran sameecad speaker ahay diriiso ha yuusuf ha iyo cid kastoo la qaato iyo qof kastoo la qaato war waa li kale gabadh wey marka yuusuf wax ka soo hakali waxay tiri boholyow dartii hurda kama bogtay soo baraaru weye buugga caashaqaan kolba baal rogaa buuggii caashaqa baa kolba baal rogaa ha wa akriyaa meeshan jacayl isla qaatay wey warkan waa faleenbe hoos ka taxdan horeba loo heshiiyey waa gartay horeba loo heshiiyey ay dagaalka hore waa la xasiliyey waa xasiliyeen hoos baa la wada hadlay ha marka waxaa la yidhi hadda aan kusoo qatinna dhaanta jacayla
برج
horyahay tan jacayl ma wax kale wey warkan waa sheeko kale tan jacayl ma kan marta jacayl ma adar waa kan waa iska afgan baa walaal ku fanaani ma kan loo sameeyo dunida jacayl ma kan way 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 haye haye naf badbaadiya hoona idil bashir idil bashir waya boqol dhaanay yani boqol karoon ay amal adiga aan dumar kala baxay haya warne ko naga dul qaadi gabadhu oo tiri idil bashir goor ana bashir ana bashir wi barasho wanaagsan boqor ki rago ku banaani da kaliya birche xinu ala fi bano kuri wa sheeka kale kariya ala fi bano ha بقر كي رقو كو بناني ذا كليغا برجع انو عرف يبض انا كليغا عرف ايكا بضو او دي محوا هاي نفتا سكو بيرنو كو بناني ذا كو بناني ذا نيو ها شباب ابا ماشي محوا حكا دعاين مار ماشو فين جاكا الوا دافي لوف مرو يانو لوف يارسي والله لوف باتي لوف مرو يانو ها ومرو يانو جاكا بشرافة ها سو ما قرن horto ninku ninku horto inuu maskax buu ciyaaraya waad fahmayni ninku waa siyaasi ma garad dumar ku raaligelinaya toos dumar ku raaligelinaya balaad duu waa hay sharay baad ku duuleysay oo lahayn yusuf barjaca allah haydeen waan kanay bal maanta sid meel buu ciyaar ka maray ha ma garad bal waxa soo dhaca jaceelka barjaca ee ma tahay idin ha uu qaaday iyo ka eed u qaaday bal ka soo falanqaya iyo afgambiga ku dhacay munabira ku dhacay iyo kan anay u dhacay oo asagu igu hayade ha astabok arkidana dalyal waxay ka sii noqon barnaamijkii kumna in ku dumareenay daantadan ay soo wada qaadeen idil iyo birjah inta barnaamijkan midka kulmeyno nabadgelyo.